Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal kulanti wacan oo wanaagsan kusoo dhawaada janalka Warcadde Media ee barnaamijkan xulka siyaasadda aad noogu barateen inaan hawada idiin soo marino waqti walba oo aan markaasi isleenahay muhiim ay tahay dhegeystayaashan inay markaa ogaadaan xaaladaha ugu dambeeyay ee dalka waqtigan ka socda. barnaamijka waxaan idinka codsanayna dhegeysta inaad subscribe noo saartaan janalkani isla markaana aad share iyo like noogu dhufataan si muuqaalka meel dheer u sii gaaro. aynu ku bilaabnay wararka ka imaanaya degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa maamulka degmada Buur-Hakaba iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. haddaba xiisadaasi maxay tahay? maamulka degmada Buur-Hakaba ayaa ku dhawaaqay in ay guud ahaanba ay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexeysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. maxay tahay sababta? halkee ayay markaasi siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Buur-Hakaba ay kaga markaasi fashilantay? haddaba dhegeystayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan xaaladda degmada Buur-Hakaba iyo dhaqdhaqaaqyada waqtigan ka socda iyo sida markaasi laga yaabo inay xaaladda ay ku dambeyso ayaan warbixin idinkaga soo gudbin doonaa haddii Allah awoodi leh uu raali ka noqdo. aynu ku bilownay degmada Buur-Hakaba. wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in maamulka degmadaasi ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay joojiyeen wada shaqayntii maamulka kala dhexeysay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay taageerayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho kulan ku qabtay maalmo ka hor, iyagoo markaasi eedeeyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. maamulka degmada Buur-Hakaba ayaa sheegay in ay markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u diideen in degmada Buur-Hakaba ay soo gaaraan wafdi dadka deegaanka ka soo jeeda oo ay rabeen in ay halkaasi geeyaan gargaar bini'aadanimo. gudoomiyaha degmada Buur-Hakaba Ibraahim Maxamed Ibraahim Liisamo iyo taliyaha saldhigga booliska degmada iyo odayaasha golaha deegaanka degmadaasi ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen degmadaasi ku sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay diideen ama uu diiday in gebi ahaanba deegaankaasi ay soo gaaraan dadkii deegaanka iska lahaa. garoonka diyaaradaha ee degmada Buur-Hakaba oo horey dadka shacabka ay si isxilqaan ay ku dhisteen ayay maamulka degmada Buur-Hakaba gobolka Baay ay sheegeen in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu xiray islamarkaana loo diiday garoonkaasi in diyaaradaha ka imaanaya Muqdisho iyo Baydhabo iyo gobolada kale dalka ay soo gaaraan, sabab lagu sheegay in siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halkaasi deegaankoodu yahay inaysan halkaa gaarin. gudoomiyaha degmada Buur-Hakaba ayaa sheegay warbaahinta isagoo la hadlaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagerin ay ka wada hadleen in markaa la sii daayo garoonka islamarkaana la fasaxo gargaarka bini'aadanimo ee ugu imaanaya shacabka siyaasiyiinta ka soo jeeda degmadaasi Buur-Hakaba. waxaa arrintan imaaday kadib markii wiilka uu dhalay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu maalmo ka hor rabay inuu halkaa gaaro, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay is-hor istaag ku sameysay islamarkaana la joojiyey dhammaan diyaaradii uu sitay. gudoomiyaha degmada Buur-Hakaba waxa uu sheegay in arrintaasi ay kala hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse uu sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintaasi ay waxba ka soo qaadin. siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaar ahaan degmada Buur-Hakaba ayaa waxay shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda degmada Buur-Hakaba iyo go'aanada ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. siyaasiyiintaasi ayaa waxaa ku jiray madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirkii hore maaliyadda Maxamed Ibraahim Farkeeti iyo siyaasiyiin kale, waxaana dhammaantoodii ay ka soo horjeesteen go'aanka lagu joojiyey wiilka uu dhalay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari Allah u naxariiste ee lagu joojiyey in uu ku tago gudaha degmada Buur-Hakaba safar oo uu ugu talagalay in uu uga gargaaro shacabka degmada Buur-Hakaba. maamulka Koonfur Galbeed ayaan weli war rasmi ah ka soo saarin sababta loo joojiyey safarkaasi la rabay in halkaa ay ku tagaan mas-uuliyiintaasi ka soo jeeda degmada Buur-Hakaba. maamulka degmada Buur-Hakaba waxa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay markaasi si toos ah ula shaqeyn doonaan
golaha markaasi badbaadada ee la baxay ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ay u badan yihiin siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay markaasi maamulka degmada Buur-Hakaba soo bandhigeen hub ay sheegeen inay soo iibsadeen, kaasi oo ay uga talagaleen sida ay warku u dhigeen inay kula dagaalamaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horey ay saaxiib wadaag u ahaayeen. Gudoomiyaha degmada Buur-Hakaba iyo taliyaha saldhigga ayay muddo dheer ahaayeen saaxiibo dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse hadda waxa ay maraysaa xaaladoodii mid aad u adag kadib markii uu soo dhexgalay khilaaf ku aadan dhanka iyo maamulka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo loo diiday in garoonka degmada Buur-Hakaba ay ka soo degaan. Degmada Buur-Hakaba ee gobolka Bay waxay magaalada Baydhabo u jirtaa 60 kiiloomitir, waxaana markaasi la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyadani ay ku saleysan yihiin mid markaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya looga soo horjeedo. Waa sida ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay aaminsan tahay hoggaankeeda uga sareeya. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa aad u daneynaya inay helaan garoon diyaaradeed oo u dhow deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ay ka soo degaan si ay ula dagaalamaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed uu hogaaminayo muddada dheer oo ay is hayaan. Dhowaan magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, kaasi oo muddo 2 maalin u socday, geystayna khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac bale. Waxaana arrintani loo sababeynayaa xaaladaha siyaasadeed iyo karkarka siyaasadeed ee waddanka ka jira oo markaa hadda la joogo xilliyadii doorashooyinka, taasna ay siyaasiyiinta yihiin kuwa marka la gaaro xilliyada doorashada ay ku hardamaan kuraasta kala duwan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa laga sugayaa go'aanka ku aadan sida uu ka yeeli doono maamulka degmada Buur-Hakaba oo ka soo horjeestay guud ahaanba awaamiirta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wararka waxa ay sheegayaan in saacadaha ama maalmaha soo aadan laga yaabo in uu xilka qaadis ku sameeyo maamulka degmada Buur-Hakaba, taasina ay keeni karto in xiisadda labada dhinac ay sii kororto. Maamulka degmada Buur-Hakaba haddii xilka qaadis lagu sameeyo, waxaa aad u adag hirgelinta islamarkaana maamulka cusub sida uu halkaasi ku tagi karo. Xiisadda ayaa laga yaabaa inay sii kululaato islamarkaana ay keento gacan ka hadal dhex mara labada dhinac ee markaasi isku haya degmada Buur-Hakaba. Maamulka degmada Buur-Hakaba ee gobolka Bay ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed muddo dheer ay kala shaqeynayeen horumarinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse maamulka ay ku eedeeyeen in uu markaasi kala qaybinayo dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli hadda magaalada Muqdisho uu ka socdo kulanka siyaasadeed oo looga hadlayo xaaladaha siyaasadeed iyo midka doorashooyinka dalka, iyadoona hadda markaasi xiisadda laga yaabo dhinacyadu in ay sii xumaato. Degmada Buur-Hakaba gobolka Bay waxay ka mid tahay magaalooyinka muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka jirtay degenaansho siyaasadeed, mid amni iyo dhaqaale, iyadoona dadka bulshada degmadaasi ay si xilqaan ay ku dhisteen garoonka diyaaradaha degmadaasi. Waxaana sidoo kale dadka deegaanka hadda ay wadaan isku tashiyo ay ku dhisanayaan goobaha danta guud sida buundooyinka, wadooyinka iyo goobaha muhiimka u ah shacabkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna wuxuu qayb ka yahay horumarka halkaasi ka socda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa horey mashaariic halkaasi uga dhagax dhigay, kuwa qaarna ka soo xarig jaray kadib markii sanadkii hore uu booqasho halkaa ku tagaya. Dhageystayaal, wixii wararka ku soo kordhay xaaladda degmada Buur-Hakaba oo dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan ka socda, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkuga soo gudbin doonaa muuqaalka xiga. Intaynu dib ugu kulmi doono annaga oo isku duuban, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.